qofka daalimka oo dadka gardar haysta oo dulmiyaana asaguna cuquubo isugu weeyaan. Waxaa ka dhacday dhinaca koonfurta dhulkan wixii afgooyiya ka shisheeya oo beerelayda ah qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen. Weliba hal qof ka badan ayaa qisada ii sheegay. Muddo hore ayayna ahayd 95 meelahaasay ku beegnayd. Xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkii baa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi beertan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anigu kuuma hayo. Dhulkan anaa iska leh mana imaan kartid. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tago dadkiibuu la hadlo wuxuu garanayo hore buu la kulmo wuxuu yidhi soo ma garanaysaan inaan hebel ahay beertayda soo ii garan maysaan ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaan ninkaa igala hadla daalimka ah anigu meel aan aaday iyo meel aan u qaxayo male dhulkayga inaan fashaan rabaa odayaashii iyo waxay u tageen ninkii bay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay uu ka cararay kuna soo laabtay uu doonahayo in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho waa diiday waa waan bay sameeyeen oo waxay yidhaahdeen waa yahadee kala bar aan ka dhigno barna asaga sii barna ha kaaga tanaasulo ha kuu daayo soo dhammeeya buu yidhi waa u yimaadeen waxay yidhahdeen haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga adiga barka kale waa lagu daynahayo waa nin baahan oo xoolihiisa u baahan inuu tabcado u baahan waa aqbalay markaasuu qaybtiisii beertay kiina daalimka ahaana qaybtii kaleu beertay waxaa soo dhalato soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa si fiican bay u soo dhalatay waana u mira dhashay qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba kii daalimka ahaa wuxuu yidhi waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay intuu u yimid oo xabad soo qaato sharxanba ku dhuftay dil buu ugu dar xaqiisii buu qaatay dilna waa ugu dar markuu dilay ayuu yidhi ha la qaado baktigiisa ha la xabaabo magaaladuuna ka aaday dadkii waa qaadi waayeen ninkii dhulkii waa laga rujin waayey isagii bay u tageen waxay ninkana waa qaadi weyne ma dhaqaajin la'na soo laabto wuxuu yidhi see u hadlaysaan see u qaadi weydeen anaa idinla qaadaya keena markuu qabtay waa fududaadaba godkii markuu geeyey ayuu yidhi soo dhiiba gudahaan gelayaade gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha ayuu ku dhigay dhab oo qabsaday ninkii cabaad buu ku dhiftay wariga fujiyoy meydka iga fujiyoy dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisa u taagan oo dhawaaqaya meydkiina uu ku dhagan yahay ayay intay argagaxeen kulligood meesha ka cararay qoraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd dadkii waa argagaxeen magaaladii bay iskugu tageen hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayay markii waagu baryey ayaa la yidhi meeshii aan fiirinno waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo kii uu dilay oo madlumkaana uu koreeyo ciiddaa lagu wada xabaalo laga wada tegay cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahaya mar maalkiisay gelaysaa mar caafimaadkiisay gelaysaa masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa axadul mashaayikh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib ahayd qisadaasi waxay ahayd haweenay baa dhibatay habeen kasta nin ay qaraabo yihiin oo akhyaar ahaa oo culimmo ahaa baa ruuya ku arka qabrigeedii oo gubanahayo hoolac ka shidan yahay ayaa waxaa ka dhex yeeraya ayadii oo holcaysa odhanaysa alxaliib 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 ereygaasay ku dhawaaqaysa waa iska cawdu billaystaa ninkaani faruhu ka qaado dhowr sano markay ka soo wareegtay ruuyadii haba ay ku soo laalaabanayso ayaa ninkii wuxuu go'aansaday arrintan inuu baaro oo ay leedahay haweentan gubanayso qabriga ku gubanaysa oo ruuyada ku arkahayo alxaliib alxaliib caanaha caanaha caanahay ku haysa qaraabadii buu u yimid dadkeedii wareystay gurigii buu yimid
qisadan waxaa la yidhi haddaan saa soo aragtay waa macruuf. Haweentan waxay haysay ilmo ay dhashay iyo ilmo ninkeedu dhalay oo iyadu aysan dhalin oo saqiiro ah bay haysay. Biilkaa loogu dhiibaa caanaha markay keento ilmaha aysan dhalinna koobka barkiis bay biyo ugu dartaa waa u baraxdaa, kuwa ay dhashayna biyo uguma darto ayagoo aan biyo lahayn bay siisaa. Macruuf bay ahayd inay ilmaha saqiirka ah oo mas-uulka ay ka tahay oo biilka loogu wada dhiibay qaarna caanaha ay biyo ugu darto qaarna waxa weeyaan ay ka daysa biyaha, macruuf bay ku ahayd. Ereyga marka aad arkaysa alxaliib alxaliib, annagu intaan ka ognahay xogtiisu intaas wey. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dadkii daalimiinta ahaa oo waddankan halaagay maanta xaggay ku dambeeyeen. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qofkii taaka dulmiya toddobada dhul baa qoorta loo gelinahayaa, saciid ibnu zayd saxaabigii la odhan jiray ayaa haweenay waxay ku qabsatay dhul arwaa la odhan jiray. Markaasay waxay tidhi daris bay ahaayeen dhulkan anaa iskale dhulkayga qayb ka miduu ku jira. Markay ku qabsatay baa ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi dadkan maxaa u dulminaysaa haweentan miskiinta, maxaad u dulminaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi ma anoo nebi maxamed ka maqlay man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin, qofkii halkaa ka dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo gelinayaa. Anoo nebi maxamed ka maqlay miya iga suurtowdaa inaan dulmiyo oo xaqeeda aan qaato? Inta ay sheeganayso oo ay leedahay waa iga haystaa iyadu ha calaamadaysato ha qaadato. Markaasay intii iyadu ay rabta calaamadaysato tiri intaan anaa leh. Laba arrimood buu ku habaaray. ilaahu wuxuu yidhi acmi basaraha, ilaahu araggeeda tir oo indhaha ka tuur, wajcal qabraha fii daariha, qabrigeedana gurigeeda ilaahu ka dhig. Muddo ka bacdi way indha beeshay, indhihii baa ilaahay tiray, iyadoo derbiga ku socoto saa u warwareegaysa ceel ka dhex qodnaa dhulkii ku dhex dhacday, asagii baa qabri looga dhigay. Siduu u habaaray baa ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Qofka daalimka ah, qofka uu dulminayo oo madluumka ah, baryihiisa ilaahay waa aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam thalaathatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo ilaahay baryahoodu ma celiyo. Waxaa ka mid ah wadacwatu lmadluum, qofka madluumka ah oo la dulmiyey baryihiisa ilaahay uu baryahayo, habaarka uu qofkaa dulmiyey uu habaarayo, tuxmalu cala alghamaam, daruuraha ayaa lagu xambaaraa oo lagu qaadaa. Wa tuftaxu lahaa abwaabu samaa, samada irdaheeda ayaa loo furahayaa. Wa yaquulu rabbu wacizatii laansurannaki walow bacda xiin, ilaahay baa dhaaranaya odhanaya cizigaygaan ku dhaartade waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, waqti kadibba ha ahaatee guul ayaad heli doontaa waa guulaysan doontaa. Qofka madluumka oo la dulmiyey hadduu habaaro, qofka daalimka oo dulmiyey oo gacmaha kor u taago, waxa weeyaan ilaahay waa ka aqbalayaa, si gooniya ayaana ducadiisa loo aqbalayaa oo loo maamuusayaa.